horaadada intaan qaawiyiyo qoorta iyo laabta oo wixii qarsoonaan jiriya qalab ka soo muujo qur-aankiiyo intuu nebigu yidhi quursan kari maayo calayhi abdulsalaatu wasalaam qubi maayo qowlkii aliya qaata mara fiican dhaqankayga qalan maayo oo qool ku xiri maayo qumanihii ii dhalay aabbahay qaali weeyaane sumcad qaniyo quruxduu lahaa xoray qaban mayso ma qasaarsho hooyaday macaan qayb kastoy tahaye oo qabkii walaalkay lahaa quus ka dhigi maayo qalbigayga wiilkan ku qoray qoomamayn maayo oo intaan qaraabiya tolnahay iyo qabiilkayga intii qiimo ila doonaysa iyo qurux inaan yeesho soomaaliba intay qaayibtee qaali igu haysa marna qac ku shidi maayo iyo qoomamiya ciile allahayow ha ii qorinaan qaafilka ahaado quruxdoo bannaan taalla iyo qalanjo boodaysa qurun iyo qalooc iyo amuur laysu qarinaayo ii soo qorfaaliya ammaan lagu qasaaraayo ifkoo lagu qarqoomaa leh iyo qabala shaydaane inta aan ilaahay qallabin dunidan qiiqaysa qoortiyo kubkiiyo naasihiyo qariya jiidhkiinna